أحمد محمود يوسف يا مختار محمود يوسف ولا بويلو ولا لا أو متانا وحنا يكون ليه مجال هذا بربرة لبدن ويل متانا هو عاد سكوجو إيج إسلامر كان عيدات كيسكو قلدان أيان كوبو قناي مهرت جن عسوا إيكا شقيان تحصل لقوم جع أبو عرو عربيته وحنا نكل الشك يسني كسوين بدن وهي بلشدو كلا كلن تو جارهان بلشدو مجال هذا بربرة معلم المعه كمدة أيو حب حي بوري راكو تعلم مجال هذا الشديدة إن كان يو ينمك له أي حي مكرنس inaan kii inama kale haya iyal boo arkay farabadan ku raariyara kaariyo beerka dhulka dhiga mataankeega marka kule marka do iyal ka dhulka beerka dhiyo madu xafidiba tuna xafada noocayno caado mar dama madun meensan meesho maayo iyal ka iskitay anoo burbe ayin ban suuqan oo maraya oo berfooda oo fuu ka yimi iyal ki qabteen ariya maxan u diliso ah wallahi yati plan yama berfkiinta leedahay jil balaadhay wax leey culka badin biyo ka badin way ku hafiyaan markaani leey dilay aan ku isagoon yimid ar maxaa saayidu gasho waska dulqaadsid markii lii dilayna maxaa saayidu gasho aan kuma sheegay inta iska dulqaadada haday ku dhacdeen tan ama goon dilay ragay ahmed aan balidi anoo muxtar baa markii wax walba lay u dhiftay aan diyaano guriga iska tagid odayga baan u sheegay aniga maxaa saayidu gasho ee meel ku yaayno markii dawladda isaga ay qabteen qisada wiil yaab ka midnayd ah waati ahmed aan tiiyaam al-aamad badahayd ee malcaamada soo dhigan jirteen xagga malcaamada kale marka loo noqdo bal xagga macalinka qisooyinka soo kala mari jiray maxaa ka mid ah bismillaahi raxmaani raxiim malcaamada waxay jaamac alaale anadoo yararbahayn marka marba middaa jira markuu macalinkana genigana waayey ayuu labadiina qabtay isku mar markaasuu yidhi labadiiniba wayna dilaya may kaan waxba samey hadin ka wax sameeyey dil anadaata isku leh markii may labadiina dilay labadiinu dilay laba kursin oo kala sameeyey labadaa kala fariista marba labadii kursin isku bedelnaan markii doo isaan daan u tagnaa ayaa way macallinka maanta idilo waxba ma sameeyno mataan kala maanta maqnaa inaba macallinka iigi macallinka isaan daan u tagto ee waan ka fidnada dadka maqan waa kan maxaad garanaysaa wiki de bari yaray bay aan qaldi jirin imika laakiin ma qaldaan bari yaray bay naftay keen bay dhaho imika laakiin ma qaldaan isaan tii marka macamada ka imaado macal anu saacay saan u tiyo saan u tiyaa oo inu saacays way siisa kunka shilin hooyo hoo kunka dhac waan iska qaataa kunkii adan oo soo noqda uu ku noqday saan de hooyo kunka shinaa inu saacaysi way siisa labadii jeer baan haysay markii doogu tagay soo qaajoonaya hooyaysi inu saacay way dishay ari tag waan igu siiye labo jeer lacag min hooyo aniga ma wax kale markii daw yimi hooyo iyo ka saacay soo yana siisa inu ku qaajoonaya si markaas walaahidan daawada ii soo doon maraya marka labada way noo kala doodaysaayo labada xuduudaha inay isku mid ka dhigto aanka iyada ma fahamsana marba midaama lacagta ku noqonaya waxa dhacay maalin xaafadda la wada jiray ayaa waxa dhacay xaafadba isku wada dhaceen mataankeega iyo qaar kale markii dibaa la xiray galab bay ahayd kale markii la xiray bay saddexdii baa la xiro anoo lay sheegay afartii markii ahayd ayan jalgay yimi waxaan ku maleetay askari baa joogay markaa alaabanu geenayaa walaalkii baanu geenayaa garab baan xiriyay maxmuus waanu tugay garankii macmistii intaan u bedelay ayuu isku soo baxay soo baxay waa taliyihii la dhaho taliye sayid axmed yaasiin ayaa soo galay aariyaa oo labadii mataan askari buu kuxiyay aarkaxee mataan uu soo bedelay haddii kale askarigi waa yaabo horena isku bedelnaa askariya labadii intanu soo qabtay halkaa ayuuna keenay uu leey taliye way isbedelay uu yihi aduu markaad xidhantay keni ma soo geli karo waxwi xeerka meesha isa jeelku yaala sidii markii kan la xidhay ayuu dee taliyaan iyo isku dayay yidhi gal adugu mar dambe yaan kudaan arkay markuu xidhan yahay aad ma soo gelisa kiyaan waxba sameyn baa layska gaxiday de qisada dalmudu yaab kandeena kule dhalinyarad tihiin markaa suuqyada maraysaan aa wada socotaan xagga bulshada wax dhibaata may kala kulantaan aa bulshada haddaan maanta wax soo sameeyo isagu baana qabsanaya haddaan mid maago ninka maana qabsanaya ninka waana maadaya ninka maana dilaya jirdil baan ugu sameynaya waxaa maxaad samaysa waxaas ogiim kuu sheega mar uu xisaabtamayse udhaaya kolle baanu haddaan wax digeystay kolle waa kii gala ii geystay nambarkaasi iska daan iska dulqaadanaya marka kii gala u geysanaya nambarka marka waxaan aan geystay weeyaano dee aan waxaan ka dambeeyey waayo anu mataan baan ahay isaguna mataan marka isku dhar baanu xidhannaa ma kala hadhno macad suuqa waan israacaynaa xaafadda isku meel maalin maalmaha kalena xadaayo faraxaynu joognay magalaas inbuu la hadlo markuu la hadlay ugu halkaa guriga dabiisay u kale annag maan ogeyn duxii dareenba maan lahayn dir laaban kanigu sabaxay aro way kano de khamanu samaystayd hawla way kano ismacanay magalaas sixir baan goostayd
وأنا فهمت إنه ده كنا هوش كده بيجي إنه ده استوى إيمي ودافو كنشود على كنا جيسي وان استوى هاي نار لكم سكمر كون الله حلينا أنت ما كده كن ويسامر هل خادو يو كنشودي فردا نم أنا أورا استوى هل كنت كان كسر نخني غرين كمل بدرو إنت متجيت ما حد كتريه هالين تالين تدمو إني برو أسي شاكة تبتي وكيس يريد تسوونه ها محمد علي عربيت هو ملكيلها مهردة يكهول كلام لبدن ويل يا أحمد محمود يوسف يا مختار محمود يوسف وحنون لو داقي وحيالها انت بدن وكلا كل ما معاميشة كحيرا مهرد يساء إيا يسكو خالد كلنا عم مطانها إيا بلشادة كقي مادا عاق معاميشة وكلا آد ياد بيقو في عيدة دوينها آد بيسو جيتان أقلاقيا إذبت لنا عوال بابا marka labaad waxa aan waxa qasay ku qulay abka badal labaad in waa laba nambar kugu horay yaraantoodii muddo aan ku wada shaqeynayna adiga gaaris oo ugu raan 3 sano taariikhdu ilaa imkubka ka shaqay waxyaabo ugu layabka mar walba waxaan ku jiraa xalil iyo maslaxaad kan ki ma ki kale way alaabta ku hayay balyar suuq inankii wala qabsanaya marka leeyahay kan waraan in ka ma yimid ki kale ka yimidna gali goor iskuul korigta midnaad jir iskuul kuma dhigto meesho ka shaqeeya gowdhadii imiga adiga ala kulli hal mar kasta waxaan jecel dadaalkooda iyo isqabsiga mar walba inaan xaliyo waxa uu taagan maadaama in mujtamaac meesha ay malkiili meesha rahay wax kasto khilaaf xaqooda ka yimaado labadooda taas uu kala badbaadilay ee mujtamaac kowdhadii marka waxa weey abuur ilaahay in cidna bedeli karto kowdhadii muqtar soo warbuu inuu mar qaar ku soo waxtaan in hadi jaran ka qabto dhacda inta badan rag waaweyn baa ka qabto warkan kiima maadaama adiga asiga wax wareysta bal u sheeg maslax salaaban sidee wararka telefishinka ergal barbara adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu hawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida